26-kii Janaari sanadkii 1991 maanta oo kale ayay meesha ka baxday dawladdii militariga ahayd oo hoggaaminayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, taasoo ahaa xukuumaddii ugu muddada dheeray isla markaana soo martay Soomaaliya oo dalkana maamulaysay ilaa laga soo bilaabo 22-kii bishii Oktoobar sanadkii 1996. Jamhuuriyad hubaysan ayaana la wareegay magaalada Muqdisho kadib dagaal adag oo ay la galeen dawladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Madaxweyne Siyaad markii uu hubiyey in inta badan ay magaalada qabsadeen jamhuuriyadihii ayuu jeediyey hadal taariikh galay, isla markaana uu kula dardaarmay dhammaan dhinacyadii dawladdiisa la dagaalamayay inay ka fogaadaan boobka hantida dawladda ee ay bulshada Soomaaliyeed leedahay. Xabadda dhacaysa nin oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, soo dhiibo waa kasii xun. Kuwa sida fooshxun waxa u beelqaysanahay. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dawlad galay warqadihii tuuraaya dhun dariiqa ku daadiyay xaggee buu socda, muxuu ka helaya yuusa siinaya warqadaas? Yacni macnaheedu waxa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo, macnaha waxa weeye suuqa ka garto muu uga jeeda. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta oo inta xabadii lagu wareeriyey iyo boobkii iyo wixii sii dhacaya oo gaashada la qaxaya oo shidka daadsan meel dhaban loo furay oo xabar laga baxa waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Haddaba dareenka bulshada ee maalintaas sidee buu ahaa? Saahir Ibraahim Sandeere, Nabadoon Bedel Jaamac, Suldaan Cali Shire iyo Cabdi Wagad Carabey waxay ka mid ahaayeen dadkii xilligaasi waaya jooga ahaa, waxayna qaarkood qabaan in maalintaas Soomaali badan ay aaminsanaayeen in magaca dalkii Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga la oran jiray uu guud ahaanba meesha ka baxay. Maanta oo kale markii dawladdii burburtay Soomaaliya oo jabhaduhu dalka dhan la wareegeen, anigu waxaan joogay meesha la yidhaahdo Dila, magaalada Dila la yidhaahdo u dhexaysa Gabeley iyo Boorame. Ciidamadii joogay halkaasaan ka mid ahaa, iigama duwanayn in la yiri qiyaamihii baa dhacay. Qiyaamihii Ilaahay sheegay baa dhacay mooye. Adduun baa la noolaanayaa iyo Soomaalaa dhaqnaanaysa iyo cid baa baxaysa midnana ismaan lahayd. Hase ahaatee nafti cilla dilo unbaa dhimatee, weli maanta waa ka noolaho, waa ka sheekaynaynaa. Horta taasi saasay ahayd. Midda kale waxaa kaaga filan inaanan gaarin hadafkii aan u jeednay iyo dantii lalahaa midna maanaan gaarin, waayo waagaas danta lalahaaba waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre dalka ka saara, dawladda burburiya, laakiin wax kale oo nooga hooseeyey oo innaba ha la ekaatee dawlad dhista, wax noqda, horumar gaara, heshiiya, midna qorshaha nooguma jirin. Saddex jamhadood oo meeshaas waagaas arrinta ugu xoog roonaa oo wax burburiyey hal mid ahaa ujeeddo kalahay. Middaasna waxay ahayd Somaliland kuwa la baxay, SLM bay ahayd. Ujeeddadeedu waxay ahayd magacan Soomaaliyana ku dagaalan markii hadhow dalku burburana intaada gooso. Inta kale miyaa wax ujeeddo lahaa iyo wax ka jeeddo lahaa? Maxamed Siyaad Barre eri dalka burburi mooye wax kale maanaan lahay. Waxaan maalintaa dareenkaygu in ummad ka dambayso, ummad ka dambaynayso oo dad dambaynahayo oo cirku joogahayo oo dhulku inuu rogmadaan yaan u malaynahay, waan rogmatay. Maalintaa dhibaatadii sanka dhashay baa weli dabada noo saaran. Dadka nagii aqoonyahanada ahaa wax fahfahmay online waxay tari doonaan ama dalkii badbaadin doonaan, yaa Kiiye iyo Abudabey iyo Norweyd iyo meelo kale waa la adeegsanayaa, ayaga waa adeegsanayaa, gurigiina dumiyaa la leeyahay si aan lacagta u heshaan. Maantaasi waxay ahayd waa waddan oo awalna burbursanaa siira burburay oo dhibaatadii la falkiyey waxaa laga dhaxlay dhibaatadii oo sii badatay baa la sii dhaxlay. Anaga waxa weeye ilaa aruuxa ah oo yaashkiisa raggii 77 kaaramarna iyo muxuu baabule iyo goray iyo raggii la geeyey baan ahaa. Waxa weeye ilaa maantaas aan goray tagayno waagaas xoog yarka ruushku naga joogaa waxaa moodnay inaan dowlad noqonnay. Markii ruushku naga tageena waa burburnay. Dowladnimadii yar tahay intii shan sano sabasaban maantii la galay iyo wixii ka horreeyaba kayo iyo waxaa ku jiri jirna dhibaato laftigeedu ma khayr badnayn. Jawigu murugaysan buu ahaa maalinkaas.
بابا إن لقيلي جنو واندريمي يانو ويوس نظام ديسان مركة او دومو دوغاك بضن باسو هذا دوغاك اسنا وحاكين كرا لماركو وحانا سببوا دادكي دولد داريدي هوب كان اوغليي شعبك قعانت اوغليي وحالا وحيد عدد كاسا مسؤولكا هذا بس صدنا يكو سنة كبير وصومالي اي صومرين دولدك لدوغان اوقاركو تميلقار اهايان هاتنا صومالي اي كبير سنة هاي دولدي لباد فدرالة سيديه اي دادكي وقت قاسي جوغيقو اركان حالة الصومالية اي كجبتو اي حامي برشاد الصوماليات وحالو سعنا قميستيهي واقاس لحدن كيان اسكيرين انو دبن وقب صدو وحال اركيسا اني حالانا نروغة تليني وحال اركيسا صفير دولدين انو نوت تليني وحال اركيسا نقالا انا نان هايسان وحال اركيسا تبن مدحوين الدلكي نمانت او اماردا انو كرلية وحال اركيسا انا نقالا دي معوسا وحرينو وحال اركيسا انا نقالا دي اوكلا دعوولينو waxaad arkaysaa inaan isu sheegayno leenay heer hebel intaasay u kala baxaan heer hebel la intaasay u kala baxaan ma fahanta dalkan marka taariikhdiisa aan kaaga warame saddex maxamed oo soo maray dalkan dhibaatooyii ay gaale u geysteen ya maanta Soomaali loo burburinaya waligeena aanan dawlad u noqonay maxamedkii hore wuxuu ahaa sayid maxamed abdullah xasan markuu ingiriiska oo calankiisu adduunka ka dhicin oo meedkoodii dhulka jiiday waxa la yiri qoodhi xarada Soomaaliya la baabiyay waa soo socday maxamed siyaad barra wadanka qabsaday gaal oo dhan buu yiri iga bax dalka ana iska leh beerihii buu tabacay warshadihii buu keenay ciidamadii buu dhisay xuduuda Kismaayo iyo ilaa xuduuda loo yacday inta ka dhacda ciidamadu saf balaarisay u jiray ma fahanta dalku hal albaab laga soo galay hal albaab laga baxana wuu lahaa dad saasaan u ahay waa la burburiyay waxaa soo haray maxamed faarax ayidid oo mareykan oo isu qaba ilaahay adduunka meydkiisa xamar ku jiijiday asagoo dawlad xukumin oo waliba jabhada waxa ay soo waran oo hadda is soo baxaya hadii la israaco oo la sii yimaado oo la wada tashado oo qalbiga iyo niyadda hal meel la siiyo oo gaalada iyo waxa la daba ordahay laga xaro oo Soomaalnimada iyo sharafta iyo karaamada la isugu yimaado wax fiican baa soo bixiyaa oo aan ku hirano ma fahamtay laakiin waa kala jiraa waa kala jiraa toban madaxweyne toban magciisi abababa reebel waa madaxweyne waxaas sidaada bedel ka sheekeynayo waxaasaa dhooban marka isku meel uma jeedno marka hadda ka bacdi haddii aan waxaas in ilaahay naga qabto waa suurtagal waxaan leenahay ilaahow naga qabo baan leenahay nin walbaba waxa moodaa inuu meesha kursigu fadhiisto asaga iska leh ciidamada leh dhaqaalihii buu lunsanhaya canshuurihii buu lunsanhaya deegaankii buu baabiinahaya dadkii buu isku dirahaya dadkii buu isku adeegsanahaya dhibaatada noocaasa dadka ka shaqaynaya waa dadka madaxda noo ah waa dadka maalqabeenada kuwa ganacsiga dadkii waxa weeye burbur baa wadanka lagu wadaa anu waxaa leeyahay soomaaliya isku tashada ciidanima maqnaay waxaan u soconnaa aniga saan aaminsanahay sistamka hadda jira haddii la madax baneeyo oo dadka faylaha ku dhigan uu ka haraan inaan meel wanaagsan tegi lahayn baan qabaanu soddon iyo kow sano kadib magaalada muqdisho maanta waxa ay leedahay muuqaal ka dugan kii maalintaasi lix iyo labaatankii janaayri ee ay meesha ka baxday dowladdii milatariga ahayd magaalada dib ayay u soo dhisantay dadkuna waxa ay ku taamayaan in ay gaaraan xasiloonintii maadaama ay soo mareen dhibaatooyin dagaal shaqeeya oo wadiyo kala duwan lahaa inkastoo qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay hadda ka walwalsan yihiin in nidaamka siyaasiga ah ee arrimaha doorashada uu sababo aan ka hadal maadaama qaar badan oo ka mid ah hoggaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ay leeyihiin ajende siyaasadeed oo aan marnaba is aqbalayn calaamadda cadaasiga ee Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.